الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد dhamaan kasoo qayb galayaasha maanta qoraxdu soo istaagay inay soo dhaweeyaan wasiir dowladii hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya khaliifkeena sheekheena Sheikh Cabdulqaadir Macal Nuur maanta socod ku soo gaaray asaga iyo wafdi uu hoggaaminayo degmada Gurcaal. Waxay bulshada degmada Gurcaal qaybaheeda kala duwan ay maanta soo dhaweeyeen kuna soo dhaweeyeen madaarka degmada Gurcaal wasiir dowlaha ah sheekheena Sheikh Cabdulqaadir oo socdaal ku soo gaaray degmada Gurcaal si uu bulshada iyo xerta iyo dhammaan axbaabta uu ula wadaago waxyaabaha ka jira Soomaaliya iyo dhammaan howlaha gaarka ah ee xerta iyo howlaha siyaasadeed intaba. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno khaliifka, inaan idhaahno khaliif kusoo dhawow bulsho ku jecel xertaadii axbaabtaadii dhammaan maamulkii anagoo ku hadlaya afka maamulka degmada Gurcaal. Waxaan rabaa inaan ku raado khaliif soo dhawow ama furan kusoo dhawow, waxaa ku sugaya axbaab ku jecel. kusoo dhawow bulshada reer Galmudug gaar ahaan reer Gurcaal oo ku jecel oo ku taagan Maxamed gudoomiyaha iyo bulshada uu wakiil ku yahay oo ku hadlay afkooda caleena saasaanu jeceshiina idin jecelnahay oo ku faraxsannahay inaan nimaado. Waxaan rajaynayaa inay ziyaaro ku soo laabtaan. Muddo badan aan fadhina meesha insha allahu tacaala maamulka cusub oo la magacaabay dadka la shaqeynayo kulli xafiisada iyo shacabkaba waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo. waxaan leenahay sidaan ahaan jirnaa idinna waa idin garab taagannahay. ducaa iyo dadaalba insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.